guddiga doorashooyinka waxaa la magacaabay August 2019 markaasi ugu horeysoo la magacaabay guddigu marka hay-ad uu ka kooban yahay maaha shaksiyaad hebel maaha bes waxaa magacaaban taliyaha boliisku inuu shirgudoomiye u yahay laakiin hay-adaha amniga oo dhan waa ku jira boliiska ku jira militariga ku jira amisoma ku jirta unsob kuwa qoladan la yidhaaha UN-ka booliiskooda ku jira EU-da qola booliisa noo joogtaa ku jirta waxaa ku jira guddigan doorashooyinka la magacaabo qof ama laba kaga jira xafiisyada muxuu ahaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda xafiisyadooda dad kamida kara marka hay-adahaas isu tagay ayaa la yidhaaha guddiga amniga ee doorashooyinka guddigani wuxuu bilaabay shaqadiisa August 2019 marba marxaladha soo maro oo maxaa yeelay mar walba wuxuu ku fadhiisanayay qaabka doorashada ee la doorto markii hore waa tii la yiri waa qof iyo cod baan u diyaar garownay guddiga doorashooyinka ayaana siinaya meelaha annaka waxaa mas-uuliyaddeennu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaan soo aragno dad u diyaarino maxaanahay waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo dokumentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya waxaasoo dhan amnigeeda booliiska marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranayaa ayaanu annaku markaanu aanu tagnaa mar horaanu qorshihiisa bilownay jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo galmudug oo dhan waa tagnay puntland oo dhan waa tagnay bay waa tagnay waxaa noo dhiman shan hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaanu tagi kara weynay iyo shan meeloodaa noo dhiman iyadana waa soo fiirinaynaa laakiin ciidanka diyaar baa ciidanka boolisku ma ku filan yihiin kurata in goobaas amni doorashooyinkasu ciidanka booliisku isagoo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin shaqadiisa caadiga haya oo hadda shaqo caadi haya oo ballaaran ayuu shaqadiisa haddaba gubtaa for example haddaanba idiin soo qab tusaale idin ka soo qaado shalay waxaa dhammaaday imtixaanaadkii dugsiyada dhexe 26,000 oo ciidana ayaa imtixaan gelayay 26,000 oo ciidana booliis baa ilaalinayay imtixaanka ilaalinayay galaasyada ilaalinayay amnigooda ilaalinayay oo cadow iyo balaayo laga ilaalinayay shaqadii booliiska aadiga ee normalka ahaana waa socotay oo dadku ma dareemin in booliiska uu ka shaqaynayay xooggiisu wada aaday iskuulaadka inay salaadin marka shaqadii caadiga ahayd iyadoo wadata annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada iyadoo shaqadeennii caadiga ahayd ee booliiska ahayd maarinlaha ahaa aan waxba iska dhibin taliya dhawaan waxaa shir gudoomisay shir amniga doorashooyinka looga hadlayay oo adeega iyo amisom saraakiil ka socotay dhexmaray muxuu ku saabsanaa shirkaas maxaase inta badan faahfaahintiisu ahay runtii amison waa la shirnay laakiin amison keliya lama shirno waxaa jira hay-ado badan oo booliiska la shaqeeya oo aanu la shirno oo ay kamid tahay EU-da oo ay kamid tahay UN-ka laakiin amison ayaanti shalayta waxaan u tagnay sidaad ogtihiinba amison 95% waxay dalkan u joogaan waa sugidda amniga marka wax naga dhexeeya wada shaqeyn baa naga dhexeeya inaanu marka annaku qayb waxay leeyihiin amisontu booliiska la falgasha oo booliiska la shaqeysa amison booliis baa la yidhaha marka iyaga iyo muxuu ahaa qaabilsanaha ooyada madeera iyo saraakiishii busi booliiska iyo sector onekan jooga muxuu ahaa gobolkan banaadir qaabilsan waxaanu ka wada hadlaynay sidii amniga guud iyo qaybta iyo kaalinta ay kuleeyihiin inaanu kula xisaabtano wixii iyaga waajibaadkooda ahaa iyo doorashada fooda nagu soo haysa sida uga qayb qaadan lahaayeen taasan kala hadlaynay laakiin keligood maahe hay-ado badan baa naga dhexeeya.